wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada soomaaliya ayaa galmudugo maanta ku wareejisay agab loogu talagalay hagista diyaaradaha iyo sidoo kale shaqaalihii ku shaqayn lahaa iyadoona la dhagax dhigay taawarka garoonka ugaasnuur ee magaalada dhuusamareeb uu yeelanayo kadib markii maanta ay soo gaareen magaalada dhuusamareeb wafdi uu hogaaminayo sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada soomaaliya iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka soomaaliya. agabkan ayaa waxaa mas-uuliyiintan kala wareegay iyadoona munaasabad kooban ka dhacday garoonka ugaasnuur ee magaalada dhuusamareebe wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka galmudug maareeyaha hay-adda duulista rayidka soomaaliya axmed macalin xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay u yimaadeen iyo agabkan maanta ay wareejiyeen. maantay waxaan ku soconnay annagoo fulinayna dardaarankii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in garoomada dalka oo dhan la kiciyo meel kasta oo garoon Soomaaliya gudaheeda ku yaala oo ay laba dayuuradood iyo in ka badan deganayso in shaqaale loo tababaro si loo yareeyo shilalka dayuuradaha ee Soomaaliya baryahan dambe ka dhacdhacayay. Marka arrinta annagoo ka jawaabayna ayaan maanta waxaan imaanay magaalada madaxda galmudug ee dhuusamareeb. Maasha Allah, si nabad ah oo guul ah ayay noogu dhacday. Waxaan mudane wasiir maanta kugu wareejinaynaa wiilashii dhalinyarada ahayd ee markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya loo tababaro shaqaalaha haga dayuuradaha gobollada dalka Soomaaliya. Marka dhalinyaradii loo soo tababaray maamulka galmudug ayaan wasiir maanta kugu wareejinaynaa. wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka galmudug cabdirasaaq maxamed maxamuud ayaa waxa uu uga mahad celiyey mas-uuliyiintana agabkan iyo shaqaalaha ay ku wareejiyeen. waxa uuna sheegay in baahi weyn loo qabay isla markaana lagu tayayn doono garoomada dowlad goboleedka galmudug. maanta waa maalin weyn, maalin farxad gaara noo lahay tahay haddii aan nahay dowladda galmudug iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee galmudug. mudan wasiir, ku soo dhawaaw caasimadii galmudug, ku soo dhawaaw galmudug. aada iyo aada ugu mahadsan tahay qalabkii aan noo keenteen, waa in kala wareegnay, baahi badana loo qabay. waxaa kaloo ardaydan lasoo tababaray oo aan rajeynayno inay dhowaan ka howlgalaan dhammaan galmudug eelaboradeeda, waan kala wareegnay. codsigeenii ayuu daba socday. sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya xirsi roble oo ugu dambeyn ka hadlaya goobtan agabka iyo shaqaalaha lagu wareejinaya ayaa waxa uu sheegay in horumarinta garoomada dalka ahmiyad gaar ah ay u leedahay wasaaraddiisu. waxaan ku nimid safar gaaban oo aan ku maraynay maamul goboleedyada dalka oo ku saabsanaa in aan ka jawaabno baahiyaha ka jira dowlad goboleedyada, khaasatan qaybaha eerboorada, sidii eerboorka loo hormari lahaa, sidii loo tayay lahaa shaqaalaha jooga. sidaa daraaddeed annagoo ka jawaabeyna ayaan waxaan keennay mudane wasiir shaqaalihii adinku aada soo dirsateen oo tababarka aad u soo dirteen oo dowladda Soomaaliya wax soo bartay oo afeeshiga Soomaaliya khubarada joogtaa wax soo bartay ayaan dib idinkugu soo celinay ayagii iyo qalabkii ay ku shaqay lahaayeen. ugu dambeyn mas-uuliyiinta ayaa si wada jir ah waxa ay garoonka ugaasnuur ee magaalada dhuusamareeb uga dhagax dhigeen taawarka uu yeelan lahaa garoonkaasi, iyadoona wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya ay ballan qaaday in dhismihiisa laga shaqayn doono. maxamed cabdi maxamed, warbaahinta qaranka, dhuusamareeb.